maanta tababar loogu qabta xarunta wasaaradda qorsheynta qaranka maamulka Soomaaliland laanteeda magaalada Buurama isku duwayaasha laamaha dowladda ee gobolka Awdal. Tababarkan ayaa waxaa soo qabanqaabiyay guddi loogu yeeray guddiga dabagalka iyo la dagaalanka musuqmaasuqa maamulka Soomaaliland, waxaana goobjoog ka ahaa kulankani mas-uuliyiinta maamulka gobolka, mas-uuliyiin ka soo wirtay dowladda hoose degmada Buurama. Ugu horreyntii kulankan waxaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Awdal Cabdi Axmed Aayir oo ku dhiirigeliyey in ay wada shaqeeyaan mas-uuliyiinta laamaha dowladda ee heer gobol. Wali uu tibaaxay gudoomiye Cabdo in ay muuqato inaanay jirin wax wada shaqeyn ah oo ka dhexaysa mas-uuliyiinta. Waxaan dareemayaa wasaarado badan ayaan lahayn meelo ay kuba shaqeeyaan, haddii xafiisyo ay kuba shaqeeyaan, hadday leeyihiin xafiisyada ay ku shaqeynayaan ah meelo aan laba imanba karay runtii. Kuwa sidaasa waan jeclahay inay cabashadoodu badato, in wasaaradahooda loo gudbiyo, in wasiiradu mas-uul bay ka yihiin in ay adeega dhabta ah ee bulshadu u baahan tahay wasaaraddu aanay noqon mid ku eg magaalo madaxda oo qura, in maamul daadejintii loo baahnaa ay gobollada soo wada gaaraan, oo weliba gobolkan oo aan gobollada ugu dhow ka mid ah magaalo madaxda in ay ka muuqato waa shay qabuuriya oo lagama maarmaana. Taana runtii waxaa lagu ogaan karaa cidda mas-uulka ah. Tababarkan loo qabtay mas-uuliyiinta laamaha dowladda ee gobolka Awdal ayaa kusoo beegmaya xilli habsami socod ka shaqeeya wasaaradahani ayna u shaqeyn sidii loogu talagalay. Shalay ayaa ahayd markii qaar ka tirsan hawlwadeennada shabakada caalamiga Buurama News ay u kuurgaleen xaaladda qallafsan ay ku jiraan dhismayaasha wasaaradahani, kuwaasoo ay qaarkood haawanayeen halka kuwa kalena ay u hoydaan dugaagga dabjoogta. Qaarkood isku soo wada xuriya waxaa laga dhursugi doonaa guddiga loogu yeedhay guddiga la dagaalanka iyo dabagalka musuqmaasuqa maamulka Soomaaliland, waxa uu ka bedeli doonaa tababarka ay maanta u qabteen mas-uuliyiinta laamaha dowladda ee gobolka Awdal habsami socodka shaqo ee wasaaradahani. Cabdulcasiis Cabdillaahi, shabakada caalamiga Buurama News, magaalada Buurama.